maryaha dadka weyn ee berbera Saciid Xasan Cabdullaahi oo maanta shirkan jiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada berbera ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay dhameystirtay khilaaf maalmihii u dambeeyay u dhaxeeyay ganacsada ku xidhan dadka berbera iyo sidoo kale shirkadda dadka berbera maamusha ee DB World waxaana uu sheegay in dib loo bilaabay shaqadii dadka magaalada berbera isla markaasina ay badeecadaha kala duwan ay ka baxayaan dadka maryaha oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisi waxaa ka mid ahaa mana aha tacriifada kordhiyay laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yaro qaado DB World iskamay kordhin mana kordhin karto haddii aanay la tashan dowladda Soomaaliland wada hadal muddo dheer codsigaas oo yaalay in ka badan 7 bilood dowladdu waxay garowsatay in loo kordhiyo 1500 la kordhiyo ee sarifka ah sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyay waxa laala wax ka jira ma jiraan tani waa inta u dhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga waana fiicanta runtii inuu jiro sixir siman oo dalka dhan ka dhaxeeya laakiin dowladdu iyadoo tanaasul u sameynaysa dadweynaheeda iyo shicibkeeda ayaa mar walba kabis ay ka sameysaa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto alxamdulillah rabbil caalamiin wada hadal badan oo ganacsatada aan la galnay taas oo hoggaaminaya ganacsatada guddoomiyaha jambarka Mr. Jamal alxamdulillah rabbil caalamiin dowladda iyo ganacsatadu heshiis bay ka gaareen in sidii ay dowladdu soo jeedisay lagu socdo maryaha dekedda weyn ee berbera Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumadda Soomaaliland ay mar walba ilaalinayso ganacsatada iyo shacabka kala duwan ee Soomaaliland dowladdu iyadaa mar walba u naxariistay ummaddeeda iminkana shaqadu si fiican bay u socotaa waxaan aada ugu mahadcelinayaa wada shaqaynta buuxda ee naga dhexaysa ganacsatada Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay istashi wada tashi iyo isu tanaasil fara badan waana ka inuu halkaa ku marayno mana ihin cid khasabna lama khasbay wada tashi baa guul lagu gaadhaa waxaan asaka ku arkaysay dekedda weyn ee magaalada berbera oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha badeecadaha kala duwan ee dekedda ka soo baxaya iyadoo indhahagu qabanayeen gaadiid aad u tiro badan oo sida alaabaha dekedda berbera ka baxaya ganacsataduna waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan soo saarista alaabihii dekedda berbera yaalay maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a ganacsatada waan wax ka weydiinay sida ay u socoto shaqada dekedda magaalada berbera ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa laakiin markii la gorgortamay xukuumadda iyo ganacsataduba ay shor fadhiisteen dhinacyo badan wax laga eegay waxa runtii ka soo baxday in ay ganacsatadu qaadato amarkii ama awaamiirtii ka soo baxday xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa cid kasta ka mas-uula hadday noqoto danyarta hadday noqoto ganacsatada hadday noqoto qarankaba waxa loo doortay waxa weeyaan madaxweynaha qaranka isagaana runtii marka uu wax rogrogayo danta qaranku halkay ku jirta markasta isaga ayaa garanaya ganacsataduna waxay runtii qaadatay awaamiirta uu soo rogay madaxweynaha qaranku sikiriyo wuxuu ka mid yahay ganacsatada kastamka magaalada berbera alaabta ka cashuura saaka shaqadii waa bilowday shaybaan shaqada bilownay madaxweynuhu ku fuliyey si fiican baana shaqadu socotaa way ganacsatadu waxay ka cabanaysay ma la dhameeyo wixii laga dhameeyey waxa la dhameeyey madaxweynuhu ugu dhameeyey shaqadaas way saasaani ku dhamaatay way alaab badan ka u saarasa yaa hadu alaab saarasa ma kastamka alaabta cashuura ee mid aha kadib markii ay xukuumadda Soomaaliland ay soo kala dhex gashay ganacsatada iyo shirkadda maamushada dekedda berbera ee DB World waxaa saaka dekedda berbera si habsami ah uga socdaa inay ganacsatadu ay badeecadihii kala duwanaa ay dibadda ka keeniyeen ay ka cashuurtaan dekedda magaalada berbera halka dhabarkayga waxaa ka muuqda gaadiid kala duwan oo ay saaran tahay qaar ka mid ah badeecadaha soo mara dekedda berbera ee ay leedahay ganacsatada Soomaaliland oo la soo cashuuro doonaya inay ka baxaan albaabka dekedda weyn ee berbera Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland gudaha dekedda berbera